waata dawr iyo wax la socotaan wararka Kalsa TV oo si toos ah kaga imaanaya studio aan magaalada London imi kana waxa idin ku soo maqan wararkii bariga Afrika oo maalin waliba jimcaha la soo jirteen alaaba waxa ino soo diyaariyay wariyeyna halkaas inooga soo warama Kaynaan Abdul Qadir Maasalid Maxamed Cabdisalaad TV dawr iyo ku soo dhawaada wararka bariga Afrika oo jimcaha walba ku daawataan wararka Kalsa TV magacaygu waa Kaynaan Abdul Qadir Xuseen qodobadaad ku daawadaan waxa kamida shil sabay dhimashada 26 qof oo rakaab ah kadib markii ay isku dhaceen booyad nooc shidaalka qaada ah iyo bas sidii dadkan rakaabka ahaa hoggaamiyaha Afrikaanka oo diidan in madaxweyne ku xigeenka hore ee dalkaasi Koonfurta Suudaan uu dib ugu soo laabto talada wadankaasi waxa Suudaan oo ku eedeysay in mucaaradka wadanka Koonfurta Suudaan ay taageerto dawladdaasi qaramada midoobay oo sheegtay in 82 ka tirsan shaqaalaha gargaarka lagu dilay wadankaasi Koonfurta Suudaan daawadayaal qodobadaasi qodob kale ayaad ku daawan doontaan wararka bariga Afrika haatan ku soo dhawaada isagiyo fidsan shil sabay dhimashada 26 qof oo rakaab ah ayaa ka dhacay wadada isku xirta Nairobi iyo Mombasa kadib markii ay isku dhaceen booyad nooc shidaalka qaada iyo baskii sida rakaabkani faahfaahinta warkaasi waxaynu haysaa Iqra Cabdi Axmed waxaa dalkani Kenya ka dhacay shil sababay dhimashada 26 qof kadib markii uu siday dad rakaab ah isku dhaceen booyad shidaal xilli ay socdaalku wada jireen booliska ayaa sheegay in baskani uu socday magaalada xeebta Mombasa inuu ka yimid caasimadda Nairobi isla markaana uu isku dayay inuu dhaafo gaari xamuul ah oo xagga hore uu kaga dhacay booyad shidaal taas oo sababtay dhaawacyo fara badan oo ay ku jiraan wadayaashii baska iyo booyada waxaa wadihii baska gaarigaasi iyo 10 kale oo rakaab ah loo qaaday isbitaalka Makundi oo ay qaar ka mid ah xaaladooda ahayd mid liidato sida ay sheegeen saraakiisha dalkani Kenya booliska ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dadka ku dhintay shilkaasi ay ku jireen 3 caruur ah iyo arday waxaa bishii December ee la soo dhaafay naftoodii ku waayay 4 qof kadib markii booyad shidaal nooc qaada la xakameyn kari waayay ay ku dhacday gaari kale ka hor inta aanan ku qarxin hareeraha wadada weyn ee isku xirta Nairobi iyo Naivasha maamulka wadooyinka dalkani Kenya ayaa sheegay tirada dadkii ku dhintay wadooyinkii inay kor u kacday 3932 qof sanadkii 2016 halka tiradani ay ka ahayd 2699 qof sanadkii 2015 Iqra Cabdi Axmed Iqra Kayf wararka bariga Afrika Kalsan TV Nairobi Kenya hoggaamiyaha Afrikaanka ayaa ka soo horjeestay in uu dib ugu soo laabto madaxweyne ku xigeenkii hore ee wadankaasi Koonfurta Suudaan talada dalkaasi ergiga qaramada midoobay DFSHA ayaa daaha ka feeyay in dhowr hoggaamiye oo Afrikaan ah ay aaminsan yihiin in loo ogolaado Riek Machar inuu dib ugu soo laabto dalka dagaaladu ay maquurteen ee Koonfurta Suudaan Shia ayaa mar uu warbaahinta kula hadlay u sheegay wariyaha isagoo ku sugan New York dareenka xoog leh ee ka jira dalkaasi inuu yahay doorkiisa la xiriira dib u soo celinta Machar ee Koonfurta Suudaan iyo inaynu noqon doonin arrin lagama maarmaan fiican ah xilligan la joogo sidaas daraadeed waa go'aan ay leeyihiin hoggaamiyaha Koonfurta Suudaan waxa uu tilmaamay inay u cadahay dhammaan dhinacyada tirada ku leh dalka da'da yar ee Koonfurta Suudaan inay lagama maarmaan tahay geedi socodka nabadeed ee loo baahan yahay inuu galo wadankaasi Koonfurta Suudaan waxay ku salbatay dagaal sokeeye sanadkii 2013 kadib markii Salva Kiir uu talada ka eryay ku xigeenkiisii hore Riek Machar Koonfurta Suudaan waxa ay ku salbatay dagaal sokeeye sanadkii 2013 kadib markii Salva Kiir uu talada ka eryay ku xigeenkiisii hore Riek Machar talabadaasi oo abuurtay hirdan u dhaxeeya kooxaha hoobaysan iyadoo weli ay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadamnimo waxda Suudaan oo ku eedeysay in wadanka Koonfurta Suudaan uu taageero mucaaradka dalkaasi Waaxda amaanka iyo jirdoonka Suudaan ayaa ku eedeeyay Koonfurta Suudaan inay ballaarisay taageerada iyo gabaadka ay siiso mucaaradka hubaysan ee Suudaan. Madaxweynaha Suudaan Cumar Al-Bashir ayaa waxa uu muddo u qabtay bishii Oktoobar ee la soo dhaafay xukuumadda Koonfurta Suudaan taasoo ku ekeyd dhamaadkii sanadkii 2016 si loo filiyo heshiisadii amniga ee u dhexeeyay labada wadan kuwaasoo ka hortagaya in midba midka kale uu taageero mucaaradka dhinaca kale. Madaxweyne ku xigeenka Koonfurta Suudaan Tek Banteg ayaa waxa uu hore uga ballan qaaday xilliga uu booqashada ku tagay magaalada Khartoum bishii Agosto ee la soo dhaafay hirgelinta heshiiska amaanka u dhexeeyay labada wadan muddo 3 toddobaad gudahood ah muddadaas oo dhab ahaan dhamaatay
sida ku cad heshiiska amaanka ee saxiixan labada wadan bishii September 2019kii oo ay hormuud ka ahayd Afrika kaasoo qayb ka ahaa maamuuska iskaashiga sagaalka heshiiska oo ah oo ku saabsan saameynta dhul go'doon si looga hortago midba midka kale inuu taageero mucaaradka dhinaca kale. Suudaan ayaa ku eedeysay koonfurta Suudaan inay taageerto mucaaradka hoobeysan ee ka dagaalama gobolka Darfur koonfurta Koonfurdan iyo wabiga Niil, halka koonfurta Suudaan iyaduna ku eedeysay dalka Suudaan inuu taageero hogaamiyaasha mucaaradka ee Riyad Machar. Qaramada Midoobay oo sheegtay in 82 ka tirsan shaqaalaha gargaarka lagu dilay dalka Koonfurta Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 82 ka tirsan hawlwadeenada gargaarka ee lagu dilay dagaalada sokeeye ee Koonfurta Suudaan iyo tirada dadka ay barakiciyeen dagaaladan iminka ay gaartay 3.5 milyan oo qof. Waxaa laba sano kadib ka go'itaankii Suudaan ay gashay Koonfurta Suudaan bishii December 2013kii kadib markii ay isdiidanaan jirtaa ay isku beddeshay tartan u dhexeeya hoggaamiye Salva Kiir iyo ku xigeenkiisii hore. Waxaa labada dhinac ee isdiidan ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed sanadkii 2015kii, laakiinse heshiisadaas ma noqon kuwo hirgala. Waxaa dib u soo cusboonaaday bishii July 2016kii dagaalkii u dhexeeya labada dhinac, waxaana falalka rabshaduhu tan iyo markaas ay aad ugu faafayeen qaybo ka mid a dalka Koonfurta Suudaan. daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Bariga Afrika oo jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Tan iyo intaynu kulmi doono war caynkan oo kale waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.